haatanna berbera qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada berbera ayaa waxay cabasho ka muujiyeen go'aan ka soo baxay dowladda hoose ee magaalada berbera. Warkaasi waxay noo soo diray wariyahayaga saac Taiwan. qaar ka mid ah bulshooyinka degan magaalada berbera ayaa maanta cabasho ka muujiyey go'aan maalmihii ugu dambeysay uu soo saaray maayarka magaalada berbera cabdishakuur cidiin, kaasoo ahaa in lagaga saarayo xoolaha magaalada berbera, khaasatan riyaha, si dhaqso ah looga saari doono magaalada berbera. qofkii ka saari waayena tallaabo sharciya iyo weliba ganaax uu mudan doono. dadkani oo arrinta muurtaasi ka cabanaya ayaa telefishinka s b c ula dhex maray mikrofoonkiisa, isla markaana ay u sheegeen in arrintaasi aanay haba yaraatee qaadan karayn, balse ay iyagu guryahooda ku ilaashanayaan. hooyooyin fara badan oo la hadlayay telefishinka s b c ayaa waxa ay sheegeen in amuurtaasi ay tahay mid aanay qaadan karayn, sidoo kalena ay ka codsanayaan maayarka magaalada iyo weliba madaxa sarsaraba inay amuurtaasi ay wax ka bedelaan. iyagoo arrinkaasi ka hadlayna waxa hadaladoodii ka mid ahaa, waan u soo iibiyaa, waxayna saasan ugu soo dhigaa, maxaa wixii ay qabtal daruuri ka dhiganayeen, igama dareero oo suuq igama dareero. markaan maxaa dhahday aan doono waan kaxiya gumbartaas shideed iyo banankaasan soo daqsada, kabacdi waan soo xaraystay, waxay gooyo xaraysan yihiin. dowladda noo soo qaashaaratay ee maxaa dhahday inna tiri wadan la dagaalamayo oo xeryahan idin ku tegaynaa, waxaa soo caddeeyay xeryahan idin ku tegaynaa tasoo maxaa dhahday dadka soo rumeeyey xeryaha waanu ku shahiidaynaa fii sabiil la baanu ka qaaday. maaho saddex maaho waxaanu leenaa dowladda iyada hoos aan noo eegto oo ha naga deysa xasuuqa oo ha noo deysa guryo ayaga adhigayaga yari noo joogo qasabadaan ugu gashanay halkaasay noogu joogaan, suuq nagama tagaan, daaradda guriga nagu xiga gurigooda ma tagaan, way noo xidhxidhan yihiin, dehnana nabadgeliyo. iyada oo aan cabashadeedu ka mid tahay xoolihii inaanu nadaafadda iyo sharafta iyo quruxda aanu la ogolahay maayarka magaalada, haddii aanay dowladda iyo xukuumaddu wada shaqaynay sharafyaanay oolin, iyagu waa dowladdii, iyagu waa xukuumaddii, annaguna waxaanay dowladda. haddii aanan wada shaqaynanan geedka la beernan dhulka la fiiqinan la hagaajin, isagana waxba u hagaagi maayeene, hadalkiisu halba caad lagu lisa. waxaanu cabasho ka dhiibanaynaa in xoolaha haddii aanu saarno oonu dabadda geyno roobaa doo barwaaqa weeye, waxaanu haynaa waa carab la geeyey. in anigoo ka hadlaya iminka xoolaha aan ku dhaqan gobolka saaxil amba agagaarkiisaba xaafadda wadajir anigoo ka hadlaya, waxaan leeyahay maayar amba xukaye amba madaxda dowladdaba dhammaanteed waxaan leeyahay haloo daayo dadka maatida xoolaha ay dhaqdeen meel ay geeyeen ma jiro. maanta haddii la saaro xoolahan bacbay cunaan, cuntada ay cunaan ma noolaanayaan, dabadda haddii la geeyo oo idlaanayaan. hadda ka hor waxaa jirtay in la saaray raxmaan raxiim. waxaan ka hadlayaa adhiga magaalada berbera ee bulshadu haysato ee laleeyahay waa la xasuuqaya oo waa la dabargoynaya. dadku dhaqaale ma haystaan, waxay dhaqaale ka dhiganayaan intaa, camalla ma hayaa, boqolkiiba boqol haddaad marto waxay ku leeyahay camal ma hayno. waa sacad maxamed maxamuud, sacad Taiwan, telefishinka caalamiga s b c, magaalada berbera.